بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. بسين الله بارك الله نبت بهذا يل بسين الله بارك الله نبت بهذا يل صوم على سيل عناية الله نسمى تبيح صوم على سيل عناية الله نسمى تبيح الله مدين وعي ميدوبان مركالي الله مدين وهاي ميدوبان مركالي الله مدين وهاي ميدوبان مركالي الله غالبتين وهاي سسامح ذا الله غالبتين وهاي سسامح ذا الله ويستاد عشان دو عكستو يتيران الله ويستاد عشان دو عكستو يجيران الله شاركونا قبحا شوشكونا قحرا الله شاركونا قبحا شوشكونا قحرا الله وانو دهالني انستهي سنة الله وانو دهالني انستهي سنة الله وانو تهلني انستي سنة صور دواء الصومالي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sorry, let's put an eye. I think you haven't been around. Amin. Allah ta'ala
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان أمد الصوماليات ملك استوى جوبتان أدنوك عند على ديسة ملك استوى كنوشين عادنا قلص عطان قلص عطان برنامج كقيمها بضان إيه من مقرن دمانتين والله يلوان السلام الناس ولوادة دمانتين وحن عاو برنامج كي نكجها الله ينحوها وارتين مسج كي نوح ويان بلو قبيالة بيكوس بالقبيالة دو وحويان وقرح وقرب الجوز وقح انت تاسب قبيالات باورته قبيالته وقرابه جويس وقح ومحيتي ان قرح انت كلي ايان كدهفني انت هاد بان كهلنا هدان هي سومالي مركا باذن الله عا وحان كهلينا ولاليال مر ولبنا ان كلا هدلنا هدا من ما قرن هينا مر ولبا او تاغن هي هبين يا مالين درار يو محيتي قلب يا عصر وحان او تاغن هي ان امده سومالييد ان فهنسينو قيمها اي ليدهاي يونيتيغا ama ay leedahay isku duubnidu ama maxay tahay minnimadu ay leedahay marka in waxa adduunyadan laga lagu waayo minnimo ma lagu helo kala daasanaan iyo kala maxay tahay in qoqobnaan iyo maxay tahay kala fogaasho iyo kala carab minna lagu ma helo ummadi waxay ku fiican tahay nation wuxuu ku fiican yahay qoomiyad waxay ku fiican tahay markastaba in ay tahay dadkeedu midaysan yihiin in hadii dadku ayna midaysnayn waxay noqonaysaa wadankaasi ama nationkaasi inay baabaan oo ay dhulka galaan sidii nagu dhacday oo aad ogtihiin oo aan maanta qofna looga sheekeynayno dhamaantiin aad markaatiga ka wada tihiin nation 27 years baabaasana waxa inoo keenay waxa weeyaan qabyaalad waxa ina qarxiyay qabyaalad waxa ina qaraabo goys inaga dhigay qabyaalad waxa ina kala tuuro meelba mugdiga iniga galiyay qabyaalad waxa inaga dhan maanta heerka aan Soomaaliya gaarnay ina gaarsiye waa qabyaalad aniga mar walba waxaad iga baratay inaan ka hadlo qabyaalada waxa aan aad ka u jecelahay inaan ka hadlo waa qabyaalada because qabyaaladu aad bay ii taabatay aad bay ii dibtay aad bay wadankaygi dhamaa iga destroygreysay aad baan u dareemayaa oo kulli maxay tahay waxaan uga hadlay reasonkan uga hadlay waa dareen ii haya qabyaalada nacayb aan qabo walaalayaal ummada Soomaaliyeed qabiilka Ilaahay waa baneeyay Ilaahay qabiil wuxuu inoogu soo dejiyay inaan isku kala garano qaraabo isku xiriirso qaraabo goysna diinteenu wama qabta inaan qaraabo goys noqono Soomaalina kulligeed waa qaraabo diinteenu waxayna farisaa qaraabada inaan xiriirino oo aruurino oo aanu maxay tahay meel fiican dhigno oo aan dhaqaaleyno ummada Soomaaliyeed kulligood waa wada qaraabo iyo ehel iyo qansax kulligood waa wada ehel Soomaali qaraabadeedu waa wada waa isla wada dhasheen way isku soo jirjireen meel kasta ay qaraabo ka yihiin marka inaanu maxay tahay mar walbaba eegno ummada Soomaaliyeed ayadii oo wada dhashay oo qaraabo ah dhinac walba ka ah ayay haddana waxay yihiin ummad hal qoomiyad oo hal afle oo hal dhaqanle oo hal diinle oo hal meel Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kaga beeray geeska Afrika waxaynu nahay dad Ilaahay qurxiyay oo diin siiyay oo Ilaahayna u nimceeyay oo dhul fiican Ilaahay siiyay marka taa waa inaan ka faa'iideysanaa oo aan isku duubnaan barwaaqadii iyo nabadii iyo noloshii aan ku wada raasirno walaalayaal haddii aan inagu nolosha Ilaahay nasiiyay Ilaahay wax walba aanu dhameystiray wadan barwaaqadu ku siiyay oo wali barwaaqadu ku jirto oo dihan oo maxay tahay dhinac walba petrol kaga jiro oo dhinac walba dheema kaga jiro oo dhinac walba la og yahay inuu yahay wadanka wali Afrika ugu maxay tahay nagi oo barwaaqadisa ka buuxdo laakiin inagi ayaa waxaan noqonay waxa inoo soo dhacay wax la yiraahdo qabyaalo qabyaaladu waxay na marisay heerar xun waxay na marisay warwarto adduunyo kale inaan la dagaalayno camal waxay nagelisay inaan iska celinayno wadamo kale oo nagu soo duulay camal waxay noqotay inaan dagaal kula jirno qolo diinteenu nagu soo weerareysa camal waxaan ku jirnay dagaal aan cidna noo ogeyn oo 27 years ah dagaal aan adduunyadu noo aqoonsan oo 27 years ah dagaal aan qofna nagu taakuleyn oo qofna nagu caawin oo 27 years ah waxaasoo dhan waxay ina geliyay walaalayaal waa qabyaalada marka hadii ummada Soomaaliyeed ay qabyaalada ka weynaadaan oo ay qabyaalada meel dhigaan waxay noqon karaan nationkii ay shal ahaayeen mar kale markala ayay noqon karaan nationkii ay shal ahaayeen hadii ay ku dadaalaan in ay qabyaalada meel saaraan oo ummadii Soomaaliyeed wada dhalato boqolka mar wada dhalatay ay gacmaha isqabsadaan waxay gaarayaan oo ay helayaan oo ay ku guuleysanayaan in ummadii Soomaaliyeed mar kale mar labaad mar kale ay noqdaan nation si aan nation ku noqono walaalayaal ummada Soomaaliyeed waa in aan qabyaalada u turnaa
وانا قبيالة نيدنا وقصورنا وانا قلبنا كبلو قرينا وانا ولالهنا صوماليا مد وارقنا وانا نوليجين ان قف ولالهنا صوماليا ان كوريحين حمراعات باطاي شرير باطاي ان محيتي ان وحاتي قبوي تدكي صوماليا او صوماليا ها وانا نريحين امد صوماليا ها اسكو اركان انا يهين هل نيشين هل امد هل نيشين ان يهين ولاليا ها اسكو اركان حدا انتا اسكو اركنا وحا كالو الدنيا كسعرو اي لباتوين كالي اي باهيدا اي رفاتي وحا البوالغا بحايا لكن لباتا انا هاي ستاو حيطا انا صوماليا ها دان هاي مركا اوغو ريسابا اوغو هرينبا وحا انكالي دينا او كهودنا او انكبابا اصان هاي وحا انا هلي وحا لدهو داعون كانسر ليرا هذا قبيالد إلا حنون كاس أن داوو أهلنا ومد الصوماليا داوو مهلا يا نلشودي يا دلخودي يا دتخودي ولا ليه وين أن داوو أهلنا وين هو يكستاك الدكتوراتو وين أبا كستاك الدكتوراتو وين ويل كستاك قبيلة ديدو وين إذا يرد الصومالي القبيلة دم الفك كران وين قبيلة دا كل عقلستان أو أي وجدان ما أنتو وضمد أي تشيلش أو كتشر العروق لا يرد أن تشيلش ميل بكتشرته وضمد أي تشيلش كتشر قبيلة بجلسي كو بير تلقلب حي قبيلة بجلسي كو مهي حبس ميل كست أدونك كو حبسياسن قبيلة بجلسي منا ميل أنت الله تغا وجم حيران مت كست عب ماشي سو وجوه أو كل شيء ودكتي سلهاين أو ودن كيسها بكبر واقيسن لها وحن ميل هاسكو رح حيران وعدل يرا ودن كي كيعري والنبض ويدي قبيلة دي بروح أوكيه تنبض الآن وحي سير هذا المكان نبض سياق وشام بالأرض ميل هاسكو ويا عسياد ودن نبض ويدي ستان وحي قارن إني جيل أي كود بحيران جيل إني كود بحيران نلقى نور كباي آدم كوس الله ما يسولو نسولو وحد قارن إن أي محيط الجيل شكود بروحه كل جود صرت أقرب بروحي أنا وحيت أول ليال وضن كاني وحفوش منو كدعي جماعتك كدعي إسقاقك كدعي وحق قبيلة ضمن بطي قبيلة أيانا بطي وحاسورم هذين قبيلة شرلين صومالي اسمه دشين هذين الصومالي حيوغا ريمي أهان لهين نسيرة سوق جماعتين سوما جماعتين هذين الصومالي ريمي أهان لهين هذين حتى واحد حمرين سلمت وضن كورة وإذا بقى بالهين كويكلي بده بقى بالهين تضمير لا تنسى مجارتين مركب وحاسورم وحينو عن qabyaalad oo kansar inagu noqotay inaga oo jahilnimo adduunka xogga jahilnimadu wali ku dambayso oo aan wali bihaynahay bihayn umadii ka dambeyno oo anaad ugu dambeyno walaalayaal qabyaaladu qasaaro ma ahe malahan qiimo kale qabyaaladu waa qasaaro qabyaaladu waa qasaaro Soomaaliya qabyaaladu waa qasaaro war walaalkaabad ku weynaysa war inaad erkaabad ku weynaysa war saaxiibkaabad ku weynaysa war eheladaad eheladii la dhalatay oo qaraabadaad ahaabad ku weynaysa war kulli waa ku soo wada weynay وقف صومالي أو مانتا أين جارني ولا ليال شيكا راسي مجرتو قف صومالي أو أين تابني قبيالة دو حنو كيدانا مجرتو وحنا دعونا لها أمد صومالي يري مكدقة أن كجرني أو أن تريد كيتك كجرني ولا ليال أنك صوبحنا بإذن الله أنك صوبحنا أو أن أددالنا أو أن أددالنا أو أن حيوك سارنا إن أي أمد صومالي يد مركلة وقتكلة أي جان سهلان إن أي حروبان أو قبيالة كحروبان ummadeenii Soomaaliyeed wadankeenii Soomaaliyeed waa qaar la haysto iyo qaar ayagu is haystay oo ayagu iska dhigay la haysta ayagu soo aha oo wadankoodiina distro gareey oo baabiyay marka ummada Soomaaliyeed qabyaalada ka iska ilaaba qabyaalada isaga heesha qabyaalada ka digtoonaada qabyaalada ka baxa qabyaaladu meel fog kuma geeyneyso meel khayr qabtana kuma geeyneyso waxay ku geeyneysaa oo kaliya mugdi to mugdi waxay ku geeyneysaa shisheeye iyo wadamo kale iyo wadan aan shaqo isku lahayn waxay ku geeyneysaa aakhira iyo adduunba inaa seetido aakhira aan waxba kaaga horeynin because dadka aad gumaadaysid dadka aad nacaysid dadka aad ka carraysid dadka aad diidantahay dadka qabiilka ku fiirinso kulligood waa Soomaali waa dadkaagi waa dadka ummada nationada Ilaahay abuurey kaaga xigay kula dhashay kulligood aad qaraabada tihiin Soomaali oo dhan walaalayaal waa qaraabo Soomaali oo dhan waa isla dhasheen Soomaali oo dhan waa wada hal Soomaali oo dhan waa kulli ehel iyo maxay ta qaraabo kulligood waa seedi iyo dumaashi iyo maxay ta in kulligood waa dad isku hal dad ah oo isku hal dhaqan ah oo isku hal diin ah oo isku hal af ah oo aan Ilaahay mooyo aadama kale ka xeyn karin ummada Soomaaliyeed Ilaahay ma kala ka xeyn karo Ilaahay kale ka xeyn mooyo aadama ma kala ka xeyn karo ilaa hadda dadkeena Djibouti walaalihiin waa walaalihiin waxna ka xeyn ma laha kuwa maxay tii jooga kilinka waa sidoo kale kuwa jooga maxay tii meesha waa sidoo kadalika wada ummada Soomaaliyeed wax kala ka xeyn karo Allaah subhanahu wa ta'ala mooyo ma jiro ummada Soomaaliyeed way wada dhashay waxa fiican qabyaalada walaalayaal aad wadankeena ku dhistro gareenay oo aan ku baabiinay oo aan mugdi ku galnay oo adduunka aan kaga harnay oo taariikhda xunna gelisay oo adduunyadii ay noo arkeen inaan nahay cawaan qaqaawan oo aan adduunka iyo akhrada minna ku fiicnayn oo ay noo arkeen inaan aqal yarnahay oo dadka ka aqal yarnahay oo aanan ahayn dad xataa maskax leh dadka qaar baareemiyaha oo ah maxay tahay iska ah maxay tahay
جانجل لكن مسكح بدن وحي نو اركين ادونك منا ان نهين marka taawla aliya soomaaliyeey waxa ina galiyay oo fulxmada ina galiyay oo halka ina dhigay oo meeshaas ina geeyay waxa weeyeen qabyaalad walaal qabyaalada ka weynaana soomaaliye meel kasto aad joogtiin qabyaalada walaal distrogreya anaga ina distrogreysa laakiin inagu hadda waa ina ayada distrogreyna waa ina xooga saarna qof kasta meeshii waa inu kala dagaalama qof kasto soomaaliyeed haddu xooga saaro walaalyaal in ay la dagaalamaan qabyaalada oo qof kasta uu xoog saaro in uu ogaado ummada Soomaaliyeed inay mid tahay inuu kala ka dagaalamo qabyaalada waxa ku dhaqmaya inuu u arko shakhsi kasta oo Soomaali ah Soomaali lixki wax ka badan uu arkin xumaan uu u raadinay inuu qabiil qabiil ku dhaqminin wallahi ummada Soomaaliyeed waxay noqonaysaa ummad isdaba qabatay oo aakhirkana meel fiican ku dambeysa because waxa fiican ilaahi subhanahu wa ta'ala wuu kugu heelinayaa wuu kugu caawinayaa wuu kugu garab istaagayaa wax fiican marka aad try gareynaysid wuxuun hadaa try gareynaysa shaydaan baa ku garab taagan laakiin wanaag marka aad rabto oo niyada gashato oo aad rabto wanaaga inaad heshid ilaahay hadaa la kaashato waa helaysaa ummada soomaaliyeed qof kasta oo idin ka mid ah haduu xoog saaro intuu iska istaago uu dhaho allah ilaahay aan la dagaalamo qabyaal wax badan bay waqtigeena naga dhumisay aan iscaawino oo aan maxay tahay mugdiga iska saarno allah ilaahay anigu aan reerkayga ka bilaabo aan mugdiga ka saaro aan walaalahay ka bilaabo aan mugdiga ka saaro aan saaxiibadahay ka bilaabo aan mugdiga ka saaro qof walba haduu saa u dhaqmo ummadii soomaaliyeed waxay noqonaysaa uu yahay deer mar kale ummadii soomaaliyeed waxay noqonaysaa uu yahay deer mar kale walaalayaal hadii laakiin aan all the time sideenii aan reehebelo maxay leeyahay durbaan isku garaacayno reehebelowda ku hayno walaal weligeen meel ma gaarin ummadda soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed weligeen meel ma gaarin si aan ku gaarno meel si aan aayo ku leeno kulahaano si aan maxay tahay aakhiradeena xataa wuxuu helno because wanaag hadaa gudbiso aakhiradaada waxaad ka helaysaa wanaag ilaahay waa kuugu maxay tahay damir dhaafaya waxa wanaagsan si aan aakhiraya adduunba u wanaagsano oo nation adduunka taariikhda kulaho mar labaad soo noqdo aanu noqono walaalayaal ummadda soomaaliyeed waa inay kulligood culayska iska saartaan oo aad ka diididaan oo aad ka dagaalantaan qabyaalada sixirka ah ee meesha xun ina dhigtay ee wadankeena godka dheer ku riday walaalihii wadanka godka dheer ku riday dhalinyaradeena xabsiyada ku gurtay hooyooyinkii soomaaliyeed meel walba silaca gabdhihii soomaaliyeed meel walba silaca kufsiga iyo baaba ka dhigtay wadankeena iyo nationkeena dhamaa oo aan noolaa oo adduunka laga yaqaanay mugdiga gelisay kulligiin walaalayaal waa inaa ka dagaalantaa kulligiin walaalayaal waa inaa ka dagaalantaa qabyaalad baloogare walaal qabyaalad hadaad iska baloogareysid wallaahi oo billaahi oo talaahi xataa waxaa kuu hagaagayo alla kacabsigaaga iyo cibaadaysigaaga hadaad qabyaalad baloogareyso ummadda soomaaliyeed waxa ugu badan oo ay cadaab ku gelayaan waa qabyaalad waxa ugu badan oo aakhiraya adduun seejiyey waa qabyaalad ummadda soomaaliyeed waxa ugu badan oo xanuun kasta ugu dhacaayo iyo fakar kasta waa qabyaalad ummadda soomaaliyeed kansar baa ku dhacay xanuun kasta oo daawo lahayn waa qabyaalad qabyaaladaasi aad uga baxdaan walaalayaal iska baloogareeya anigu waa horan baloog ku dhuftay baloogii waa ka badbaaday alxamdulilah war ilaahay subxaana wa tacaala intaad isku xirtaan baloog iska saara qabyaalada ummadiinana mugdiga ka saara ummadda soomaaliyeed mugdiga ka saara ummadda soomaaliyeed u sheega inay yihiin hal ummadda soomaaliyeed inay kulligood qaraabo iyo ehel iyo maxay tahay dumaashi iyo seedii wada yihiin u sheega qof kasta oo soomaaliyeed wuxuu ka dhashay qabiil kasta oo soomaaliyeed waa yaryahay waa yaryahay ma jiro ma dhihi karo laakiin aad buu u yaryahay qof ka maxay tahay ka awow hal reer ah aroontiin jiro hadda at this time umalayn maayo iska badaa haddana adduunyo kalaanba dhex galnayba oo adduunka kale taaba haddaa firarkeenna ku jiraan waxaan oran lahaa ummadda soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan ummadda soomaaliyeedey midnimo waxaa lagu gaaraa wanaag iyo sharaf iyo cisi iyo qaran iyo waxaa lagu gaaraa maxay tahay meel kasta iyo horumar iyo dayaxaa lagu gaaraa ummadda soomaaliyeed ma in millaah xooga saara dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan in aad ku dadaashaan inaad u istaagtaan midnimada ummadda soomaaliyeed la dagaalanka qabyaalada annagu haddaan midnimo qaran nahay waxa keli ah oo aan isu maxay tahay maamulnaa oon isu maxay tahay abaabulnay inaan qabyaalada la dagaalanno qarankeena inaan garab istaagno ummadda soomaaliyeed mugdiga inaan ka saarno inaan habeen iyo maalin idin wacdino inaan habeen iyo maalin waxaan awoodi karno idin sheegno inaan waxa wixii naga dheerayn kara qabyaalad aan xoogga saarno marka walaalayaal idinkuna nagala qayb qaata qof kasto soomaaliyeed ayaa waajibka saaran yahay annaga keliya maaha waajibku wuxuu saaran yahay qof kasta oo dareen leh oo damiir leh oo sharaf leh oo ixtiraam leh oo jecel nation of soomaaliya ayuu saaran yahay waajibka waajibka idinkana kasoo wada qaybgala nagala qayb qaata u istaaga u dagaalama inaan noqono nation of soomaaliya again mar kale nation of soomaaliya inaan noqono waayo hadda saan ku jirno taariikhnana qori weyday adduunyadii mugdi baan ka galnay
wadankeena wuxuu noqday bohol galeen wuxuu noqday mid balaayo dhandaaqadaha ka soo galeeyso meel walba waxaan ku noqonay inaan ku dayacanahay caruurheena waxay noqdeen meel walba inay jeelasha ku jiraan kuwii soomaaliya ka yimid inay jeelasha ku jiraan in meel kasta beerarka lagala baxay common sentence waa inaan isticmaalna waa inaan caqli yar isticmaalna aan dhahnaa oo dis waa nagu dhacday maxaa marka inoo ansar ah walaalayaal ool waxaan dhan waynagu dhacay laakiin maxaa inoo ansar ah maxaan sugaynaa maxaa soomaaliya inoo ansar ah waa inaan wixii hore wax ka bedelnaa gobaad cadaani aad baan kuu salaamayaa quruxee ii soo dhowow dhammaantii soo dhowaada walaalayaal walaalayaal waa inaan xoogga saarnaa xoogga saarnaa sidaan ula dagaalamaynahayn qabyaalada sidaan u midaynahayn ummadda soomaaliyeed sidaan ugan bixi lahayn mugdigii aan galnay loo waqtiga aadka u dheer aadka u dheer 3 decades adduunyadu meelo kaley gaartay adduunyadan aad arkaysaan walaalayaal adduunyadan aad arkaysaan soomaaliyeed adduunkan aad arkaysaan 1980 wixii ka horreeyey kulligood waxay iska ahaayeen dad masaakiine oo maxay tahay xoogaa qolba qolaha ka fiicnaato wadanba wadanaha ka fiicnaado laakiin 1980 wixii ka horreeyey adduunka dhan waa hoosay adduunka dhan wuxuu ahaa maanta meesha u maraya ma maraynin adduun oo dhan meesha u maraya maanta ma maraynin 1980 haddaad dib ugu noqoto xataa historiga hadda maraykanka kale aad fiirisid 1980 xataa jidadka iyo laamiyada iyo maxay tahay waxaan useenba ma ahaynba 1980 haddaad u fiirisid filmaantoodii 1980 dhigeen waa 1980 haddayaa maxay tahay seen ma aha adduunkii way horumareen adduunkii markii soomaaliya ay horumari lahayd oo adduunka dayaxa la gaari lahayd oo maxay tahay ay meel fiican gaari lahayd waa 1980 wixii ka dambeeyey 1980 wixii ka dambeeyeyna waa markay waddankeena burburay marka 1980 dhigii dadkii ummadii kale oo adduunyadu waxay gaareen dayaxa waxay gaareen meel sare waxay noqdeen dad maxay tahay adduunyadii taqaano waxay noqdeen dad taariikh leh waxay noqdeen dad laga baqo waxay noqdeen dad isku tiirsan waxay noqdeen dad dadkooda sii batay oo aada u sii batay oo populationkeedii bateen hargaba ahaa iraalmo marka dadka populationkooda bateen oo maxay tahay adduunyadu kusii batay 1980 wixii ka dambeeyey waay innaga intaa waan ka maqnayn adduunka soomaali haddaan nahay innaga intaa adduunyadu ay meel ka sare gaartay intaa adduunyadu ay sii dallacday intaa adduunyadu dayaxa sii degtay guryaha kasoo cabiratay ay soo cabirteen intaa adduunyadu ay maxay tahay nuclear ka samaysanayeen intaa adduunyadu ay hubka fiican samaysteen intaa adduunyadu waddankoodii hore u sii maray intaa soomaaliya taariikhda waa ka maqnayd mugdi bay ku jireen intaa inagu waa hurudnay intaa annaga walaalahayn qalaynay intaa annaga waddankeena distrograynaynay intaa innaga ayaa isisii riixaynay intaa innaga ayaa cadaawo waddankeena u qayb qaybinayno ma midba shaarba mid siinay u qaybinay intaa innaga ayaa baabi'inaynay salkii aasaaskii ummadda soomaaliyeed waxaasaa inoo galayna waa qabyaalad wax halkaa ina geeya walaalayaal waa qabyaalad xataa ma aha wax ummadda adduunka joogta loo sheegi karo oo la dhihi karo waxaasoo dhan waxaa lagu sameeyey oo 30 sano isu dagaalaynay oo waddankayga 30 sano taariikhda uga maqan yahay qabyaalad waxa laga dhaadhicin kara xataa ma aha because waxay ku leeyihin xilligan waqtigan 2017 iyo 2016 iyo 15 xilligan adduunka aan la joogo dadkiinu maxay taha qabyaalada isku dagaalaya because dadki waxayba u tartamayaanba wadamada u dhowoo dhan inay ayagu qaataan waddan kastaa wuxuu u tartamayaa wadamada u dhowoo dhan inuu isagu soo jiito oo asagu uu maxay tahay ku darsada dalkiisa kusii weynaysto wuxuu u tartamayaa waddan kasta waddankiisa populationkiisa inuu bato waddan kastaa wuxuu u tartamayaa inuu asagu isballaariyo oo salka meel la helo oo sii ballaariyo sida hadda waddankeena laysugu soo ballaarinayo oo meel walba fustada loo soo gashto daaqadaha loogaga soo dhacayo adduunkana waxay ku tartamayaan inay ayagu sii ballaariyaan annaguna waxaan ku tartamaynaa inaan reehebelow sii riixino oo aan nahno reehebelow waa reehebelow ayagu waa jareertii kan waa maxay tahay madhibaan kan waa maxay tahay baalkii kan inaan intaa dhahna ayaa inagu ku tartamaynaa daas innagu meesha oo maxay tahay saacaddeennu ay ku istaagtay saacadda halkaasay nooga istaagtay saacaddii adduunka say u socotay oo adduunka u socotay teeni hal meel bay ku istaagtay waana laga fujin laaya waxaana halkaa ku istaajiyey waa qabyaalad walaalayaal waxa halkaa ku istaajiyey waa damiir xumo waa caqli xumo waa jaahilnimo waa qabyaalad waa shaydaan aan ummadaha kale adduunka nala qabinin waayo ummadaha kale adduunka xataa hadday isdilaan islamarkii waa heshiiyaan waddankana way ka fakaraan ciidana way ka fakaraan waayo ciid waa ciidda awowgood calanku waa calankoodii dhulka maxay tahay dheemanka ku jira waa dheemankoodii baddu waa toodii maxay tahay waxa ay dowladdu lahayd waa wuxoodii
wadankooda ma rabaan inuu sii distro garo afrikaanka kale xataa waana dhamaan inaga halkaa waxa ina geeyay walaalayaal oo taariikhda ina geliyay mugdiga ah oo meesha maanta soomaali ay taagan tahay geeyay waad garan kartaa waana in kugu celcelinayaa waa qabiilka kansarka waa qabyaaladda kansarka inagu noqotay ee bilaa daawada ah ee 1980 meesha adduunku ay taariikh adduunyada hore u sii socotay ilaa 1980 innaga aan taariikhda adduunka kaga baxnay kuma jirno ilaa 1980 innaga taariikhda adduunka kuma jirno qubiyo qacay lay ka dambeysay wixii 1980 ka dambeeyaa layiri wixii ka dambeeyo dhan waa qubiyo qac qubiyo qacdina waxaaba kasii darnayd ba 1990 markii la gaaray soomaali wataa halkaas ay maanta maraysaa waxaa kasoo wareegay 3 decades oo maxay tahay almost 30 sano mataqaanaa ilmihii qofkii ilma dhalay baaba ilmihii 16-17 ku hadduu ku dhalay 16 jir yahay waa inaan isdaba qabanaa ummadihii soomaaliyeed ummadihii soomaaliyeed waa inaan isdaba qabanaa walaalayaal waa inaan ku dadaalnaa oo inagu aan xoogga saarnaa sida ummadda soomaaliyeed ay u midoobi lahaayeen walaalayaal dhammaantiin waxaan idku codsanayaa in yar baatiin hadda waa idin jeedaa gudbiya 30 kiinaas gudbiya message-ka meel kasta maxay tahay idinka aad bejkiina haddaad geysaan 10 kale arkayso qof waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed inaan ka wacdigeliyo mar walbana aan ka hadlaa inay qabyaaladda ka weynaadaan waxaan rabaa inaan idin sheego barnaamijkii aasida qabyaaladda iyo quursiga walaalaha qaybtiisii labaad ayaan samaynaynaa mar dhow insha allah qaybtiisii labaadna waad la socon doontaan aasida qabyaaladda quursiga walaalaha soomaaliyeed asagana waxa weeye asuum insha allah waad arki doontaan youtube-yada iyo meel walbaad kala socon doontaan iyo tv-yada caalamiga insha allah laakiin ummadii soomaaliyeed aanu dagaalka isla wada galno ka wada halganno ka dadaalno ajar baad ka helaysaa haddaad bejka keliya saarto balow qabyaalad ka weyno qabyaaladda walaal qalbigaaga ka saar iska balow gale inaad ilaahay qaluubtaada waxaa kaloo wanaaga kuu geliyo qabyaaladda ka saar intaa keliya haddaad geliso oo maalinba intaa in la mida maskaxda intaad ka soo jarta aad ku qorto waddankaagina waad u hiilisay ilaahayna ajir baad ka helaysaa adigana nadiif baad noqonaysaa qabyaaladii ayaa korkaagii jirkaagii maskaxdaadii shaydaankii ku dhex jiro qabyaaladaha ayaa ka dhex baxaayo waayo qabyaaladdu waa wax nal ku suxiray oo ummadda soomaaliyeed bohol ka riday oo god dheer ka riday oo aan rabin inay kasoo baxaan oo aan rabin inay kasoo baxaan marka walaalayaal meel ma gaarayno ilaa ummadda soomaaliyeed ay qabyaaladda iskala dagaalamaan ilaa ay midoobaan ilaa ay ogaadaan ummadda soomaaliyeed kulligood inay wada dhasheen oo wada dhasheen oo hal faamili yihiin oo wili abtigi yihiin oo maxay tahay seedi iyo maxay tahay in adeerkiis yihiin oo kulli isku seedi isku dumaashi wada dhashe ilma abti kulli ay yihiin haddayna taa aanu ogaaninin weligeen mugdiga aan ku jirno 3 decades nooga dhammaatay ayaan forever ku jireynaa soo si aan uga baxno caruuraha hadda dambe soo kacaayo madaxa la soo kacaayana maskax fresh aan u siino kuwa kasii dambeeyana ayba u heli lahaayeen waddan iyo dad walaalayaal kulligeen waa inaan iska saarnaa waajibaad waa inaan iska saarnaa walaalayaal kulligeen waa inaan xoogga saarnaa inaan ummadda soomaaliyeed ka wacyigelino waxa xun iyo qabyaaladda waxa xun wax ka xun qabyaaladda adduunka inay jiraan u malayn maayo because nation dhan bayba distro garaysay waa balaayo aan ummadda kale adduunkuna kugu ogeyn qabyaaladdu adduunka kale waxayba nala jaabiya waxay leedahay dadkaan maxaa ku dhacay cawaanka laakiin ma oga sixir kansar xun inuu nahaayo ma oga oo daawanaana haysanin wax nal ka daaweyn kara maaha waxa maxay tahay adduunku nooga soo gurman karo oo naga caawin kara maaha wax xub nala siin karo oo nadhi karo hubkaan isaga daawafaca balaayadaan idin laysay maaha waa wax inaga uun inaan iska dadaalno oo inaga uun qur-aan isaga akhrino oo inaga uun qalbigeena inaan ka sifeyno oo inaga uun kulligeen balok inaan ku dhufano moogiya aan qofna nooga hiilinayn markaa kulligiin saara xooga gurigaaga ka bilow kaasinkaaga ka bilow maxay tahay ku dadaal qalbigaaga ka bilow inaad qabyaaladda ka nadiifisid oo aad noqoto qof soomaali ah oo soomaali islaamka ah oo islaam ah oo soomaali ah oo aan wax kale ka ahayn walaalayaal aniga qabiilkaygu waa soomaali waxaan ka ahay midnimo qaran waxaan ilaahay ka baryayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay ogaadaan inay qabyaaladu waxba tarnin qabyaaladu waxba ma tarto hadday qabyaaladu wax tarayso waan ku cacayin lahayd soomaaliya ku cacayin lahayd soomaaliya meel geyn lahayd soomaali bay waxay geyn lahayd oo ay siin lahayd waxaan adduunyadu haysanin soomaali bay waxay siin lahayd dheeman iyo dhul soomaali bay waxay siin lahayd badahooda maxayda macdanta laga guranaayo soomaali bay waxay siin lahayd dhulkooda gaaska lagala rabo in lagala baxo oo loo wada tartamaayo soomaali bay wax walba siin lahayd oo gacanta u gelin lahayd bikoo 30 sana kaga qasaartay qabyaalad in adunku afrikaanka kale soomaaliyeed oo aad awalba tusaalaha u ahaan jirteen oo waddankeeni caanka ahaa aan maxayta qabyaaladdu ay baabi'isay before ayna qabyaaladdu baabi'in waddankeeni caanka oo afrikaanka kaleo dhan ay ku dayan jireen
إن أيدكم ما أنتوا تصالوا ونقطان أفريقيا ككلها ده قبيل السودان إن أيدكم تصالوا ونقطان بلسكو ضيا كل يخرج مني أصدق صنع إن قال لهم طيب لكن بلس دبقة منه أنا ضعتي بدبضوت بالقب تابع ليري أنا ضعتي بدبضوت بالقب تاع حبس معن سولو وباي حبس أدب وسلام Somaliyeed oo kala baahday oo kala baabaday oo kala fogaatay oo kala maxay tahay irdhowday oo kala maxay tahay meel walba ku kala silicday ayaan waxaan try gareeyna oo qof kastana waajib ku saaran ay tahay inaan xoog saarno meel kasto aan joogno inaga u dagaalamayna maanta aan wax kale u dagaalamayna Soomaalnimadeena inaga u dagaalamayna Islaamnimadeena inaga u dagaalamayna ciideena iyo calankeena inaga u dagaalamayna Nation of Somalia walaalayaal kulligiin meel kasto aad joogtaan culayska iska saara oo ku dadaala oo ku dadaala ummada Soomaaliyeed inaa midoodaan inaan dadkeena mideyno walaal ajir baad ka helaysaa hatta sidaan ku sheegay qoraalka yar oo soo saartay Facebook sida walaashay Xafsa all the time Xafsa waa la socda qoraalka yar oo soo saartay Facebook ee aad leedahay midooba ee aad wanaaga ku raadinayso ee aad xalka wadanka ugu raadinayso waxay ka mid tahay adoo halganka ka qayb galay waxay la mid tahay adiga oo markastaba maxay tahay in raadinay wanaagi dadkaagi waxay also tahay ajir wax aad ka helayso oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala wanaag hadaa gudbiso uu kugu naxariisanayaa uu kugu maxay tahay in ilaalinaya marka markastaba walaalayaal Soomaaliyeey aan xoog saarno oo aan kulligeen xoog isku saarno in aan umadeena Soomaaliyeed marka la gadaal ku raadinno waaye inaga unba wadankeena distrogreenay inaga unbaana soo celin karna wadankeena inaga ayaa taariikhda ka saarnay inaga ayaa ku soo celin karna wadankeena inaga ayaa u heelin weynay inaga ayaa u heelin karna hadii aan isku duubnaano qof kasto Soomaaliyeed haduu istaago oo kaliya raadiyo Soomaalinimo
waxay noqonaysaa Soomaali oo waliba Soomaalidi hore ka fiican kusa adduunka adduunki hore ma aha adduunki oo dhan waa horumaray adduunki dhan hadda maanta dayn xoo gaaray adduunka xilliga uu cirka u sii socday baa inagu ka harnay oo meel mugdiya ku leexanay marka adduunki oo dhan meel sar u maraya maanta haddan inaga dhan gacmaha isqabsano oo ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogan ay intay gacmaha isqabsadaan qof walba dhinaciisa uga dagaalamo Soomaalinimada nad qabiilka ma aha Soomaalinimada hadduu uga dagaalamo waxaan heli karnaa inaan quick guul ku gaarno waxaan heli karnaa inaan dadaal si kuwiga aan hadiiba oo waqti yar ah aan guul ku gaarno oo aan neeshinkii aan taaqada ka saarnay waddankeenii aan istroogareynay calankeenii dhulka aan ku dhufanay ummadeenii kala maxay tahayantay inaan isugu soo celinno wax kasta oo wanaagana ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu intaa raalli buu ka yahay inaan ku dhaqaaqno ilaahay raalli buu ka yahay marka arno ummadeenii inaan isu keenno mugdiga inaan ka saarno qabyaalada xun oo meel xun oo cadaab ummadii Soomaaliyeed adduunkina nagu cadaabtay aakhirana nagu cadaabi doonta adduunkina way nagu cadaabtay qabyaaladu probably aakhirana way nagu cadaabaysaa because ummadii si kasta oo maanta aan u cibaadaysanayno oo maanta cibaadiyaal rab ya allah ya subxaanahu wa wujuhayno haddana reebalo maxay leeyihiin ala leeyahay qof kasta oo Soomaali qabyaaladaas uu meel u fadhiya ama taleefanka u haya ama maxay keen taleefanka u diraya ama adduunka uga wareysanaya ama maanta dhareebal baa reebal dilay ama maxay reerkaas maxay ahaayeen ama waxaan halkan wax yar uga diraya hadii ilaahay yiraahdo ummada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan hatta ha ka daayaan guriyo Soomaaliyeed waxay la dumeen oo aroosyadii maxay tahay reerki markay iskuursadaan isla markiiba ay u kala tagayaan qabyaalada shaydaanka qabyaalada dhinacaas ka galay war aroosyada gabdhaha yararka dhalinyarada dambe loo aroosay iyo kuwa hadda mar dhow loo socday la aroosay aroosyadiina qabyaalada ka daysta war qabyaalada ka daysta war gabdhaha Soomaaliyeed oo buraanbura oo qaaliga ah oo abwaaninta ah waxaan ka codsanayaa meel kasta oo ay joogaan inay xoogga saaraan inay duco badan uu reer kasta oo Soomaaliyeed oo isgursanaya duco inay ugu bedelaan buraanbur kasta oo tirnaayaan inuu noqdo duco buraanbur kasta oo ay u tirnaayaan inuu noqdo ilaahay waddankeenina nabad noogu soo celi xasuusiyaan taariikhda waddankooda oo waxay tahay suugaanta ay ku gudbiyaan quruxda waddankeena iyo guurarkeenii hore ee maxay tahay dhaqankeena laakiin sheekadan reehebelo maxali iga wareeg way la dhahay naga daaya iyo dhiigi baa kacay walaalayaal waxaas waxay ka mid tahay waxyaabaha waddankeena distrogreeyay guurkii Soomaaliyeed distrogreeyay carruurtii Soomaaliyeed meel walba silciyada ku riday waxay tahay shaydaan aan u yeerayno oo ilaa iyo meel walba inadaba socdo oo adduunka meel kasta aan joogno aan asaga adeegsanayno haddaan xataa anagu dadkeenni weli rafaad ku jiraan oo waddankeenni weli dadkeenni qarax ku jiraan oo waddankeenni dowlad la'aan ku jiraan oo dadkeenni iskuul la'aan ku jiraan oo dadkeenni meel walba ku dhibaataysa inoo tabaryari maxay tahay gaajo rafaad ku hayo kuweena qurbaha jiray lacagta adduunka inta isbeengareeyaan ayay maanta dhan waxay dhahayaan laba qabiil caay reerkii islaameed laba qabiil kala ammaan labadii qabiil habeenkii markii la tago waxaad arkaysaa gaariga marka aad soo qaado shan qof oo wax sheegayso leh oo maanta reerkaas u badisay mujeeda buraanbuka waxay u badisay waxay ku leexatay mujeeda ayagay kula dul dhacday annaga wax nagama sheegin waxaas waa shaydaan waxaasaa ku kicinaya waa shaydaan waxaa furaha ku gedgedinaya waa shaydaan gurigaas erayaa la geliyey gabadha ayarta miskiinta ay wiilka ay miskiinta ereya la geliyey waxaan anu kula talinayay hooyooyinka Soomaaliyeed oo gabdhahooda guursanayaan war ha ka yeelinina gabdhiina aroosyadiina in maxay heyto buraanburka qabyaalada laga qaado markaad gabadha buraanburta u tagtaan ama maxay tahay maamada buraanburta u tagtaan waxaa ku tidhaahdaan online anagu waxaan rabnaa duco iyo gabadha quruxdeeda inay amaanto gabadhu waa gabadhu waa in la amaano gabadhu waa in la amaano oo la dhaho dheemanuula tahayee oo maxay tahay quruxdeeda gabadha wax laga tilmaamo oo hooyada quruxdeeda wax laga tilmaamo nin amaanba uma baahna haddii laakiin amaan iyo duco mid amaan ah oo ninkii geesiyo gurigiisa dhaqda war geesiyaashii hore iyo maxay tahay ahlayeedii Soomaaliyeed hore wiilasha uu ku amaana oo maxay tahay waxaan dhahdaa geesigaas oo kala noqo laakiin waxaan reer hebel baa reer maxali u bood reer hebel u bood waxaa hanal ka daayo walaalayaal wallahi waxay ka mid tahay oo billahi oo tallahi waxay ka mid tahay oo anigu aan darsay oo aan ogaaday waxyaabaha reerihii Soomaaliyeed oo dhan ay la dumeen imisa reerood baa Hilton looga garaacay imisa reerood baa oo shan bilood keliya isqabay imisa reero oo qabiiladii oo dhan adduunyada dhan qabiiladii isaga yimaadeen laba saf la kala noqday oo buraanburkii laba saf lagu kasoo kala galay waxaasoo dhan waa shaydaan waa wixii gurgeeni soo gubay waa wixii maxay tahay waddankeena soo gubay waa wixii carruurteena beerarka loogala baxay waa wixii xabsiyada ay dadkeenu ugu jiraan haddana guryihii bay naga soo dumiyeen maanta daas waaye ummadii Soomaaliyeed uu u badan yahay furuddii
taas waa ummada Soomaaliyeed guurkii uu maanta wax yar is haystay yahay intii kale tan ay u yihiin single mother because gurgaan bax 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 lagu furay iyo qabyaaladii reer Hebel waa wareer reer Hebel iyo reer Hebel arka oo maanta hadhowna markii laga baxay ayadoo la kala xanaaqsan yahay laga tagay si kastoo la isku kala qoslayo si kastoo loo maleeyo arooska si fiican u dhacay markii la baxay dhahay amaanta gabadhu waxay kula dul dhacday ee maxay tii reer Hebel ay kula dul dhacday buu jeedey anaga weebayna inuu gabadha weeyloode gabadha wiilka reerkiisa ay u badisay xoogaada hoosta loo galiyay baa lagu leeyahay waxaas oo dhan waxyaabaha ina distro gareynaya oo marriage-keena distro gareeyay oo guryaheena distro gareeyay anigu waxaan ba oran lahaaba ummada Soomaaliyeed ee aroosyo markaa dhiganaysaan waxaa dhigataan aroos dhaqana oo dhaqankii ah oo tartiib cuntada aan la daadinin oo maxaytay aan qabiilo lacaayin oo quruxdii wadankeena gabadha lagu amaano oo quruxdii maxaytay asalka ahay gabadha lagu amaano oo hadhowtana tartiib la dhaho gurigaaga aad khayr Allah ku siiyo inta kalena duca ha noqoto in Allah inta kale duca ha noqoto inta kale duca ha noqoto gabadha maxaa ku qasashay inta kale duca ha noqoto waayo ducada ayaa reerkaasi Ilaahay isku qaboojinaya ducada ayaa reerkaasi ay u noqonayaan reer longer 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 life wadaaga ducada ayaa ummada Soomaaliyeed oo dhan ay u duceeyeen xataa dadka aroosyada markay yimaadaan aroosyada xataa sidii hore ma aha arooskii hadda maanta reerkii dhan lacag bay badoogeen maxay haytay arooskii waxay reerkii waxay lacagtii adduunka ay badoogeen dharkii bay gadeen gurigii qashinkii adduunka oo dhan bay gadeen reerka waxa la waxay haysteen dadkoodina Afrika ku babaqtinayaan dadkeena gaajo ku jira dadkeena xiraha qaxootooyinka ku jira gabadhaas lacagtaas oo dhan ay baabiisay habeenkii markii meesha isugu yimaado cuntadii bac madow baa lagu wada shubo wax cunay ma laha bacdaa madow baa show show lagu siiyey ayadina hadhowta buraanbur baa la qaaday buraanburkaas wuxuu dhamay reebelay geesiyaal baad ahaydeenay dadkaad liqi jirteenay idinkaa waxaad ahaydeen balow awowgaa waa laga baqi jiray waxaas wax fiican maaha wiilkii dhinaciisina waxaa la leeyahay aduu kaba daran baad ahaydo dadkaad raamsan jirtay oo waxaasi ummadda isu soo dhaweyn mayaan reerka xataa isu soo dhaweyn mayaan reerka guud ahaan intii loo duceeyo in la dhaho gurigiina allah inku khayro awlaad khayr qata allah in siiyo ilaahay ha isku keen adkeeyo waxa noqda kuwa lagu daydo reer lagu daydo noqda reer hadhowta maxay tahay gabadha qaylo ka soo yeeri noqda wiilku mid reerkiisa noqda noqda waxaa haddii ummaddeena dhaqankeenni hore oo islaamiga ah iyo soomaaliga aan dhaqan u lahayn haddii lagu dhaqmi lahaa guryaheena ma dumeen guryaheena ma dumeen lacagtaas oo dhan oo la qasaariyey oo la baabi'iyeyna walaalayaal waxaa u baahan dadkeeni gaajada u dhimanaya imagine maanta inta reer oo dabka ka duusan yahay oo aan gaajo cunto beerka kor u kala kici karin oo aan qadayn oo aan quraacan oo aan biyo nadiifa haysanin biyo nadiifa adigu biyo nadiifa tuubada ka cabta aan biyo nadiifa haysanin oo biyaha la cabaayo oo meel walba adiga kuu waran oo aad waaskada ku bixsanayso oo meel walba shalalada ku ahaayo aan haysanin haddana aan awoodi karin cunto xataa aan biyo haysanin iyo adigu inta aad wax khasaarinayso oo halkaa habeen aad ka baxayso halkaa habeen aad ka baxayso waxaa laga yaabaa gabadha iyo wiilka miskiinka ah inay labalaba shaqo ka shaqeeyeen inay waxaas iyo allah reerkii oran waxaa isu keeneen in maxayta gurigooda markay tagaanna ayna shilin haysanin shilin inayna haysanin caawo dhanna dembi baa ka soo raacay meeshii caawo dhan wax lagu badugaayey gabadhii waa lacaayey familkeeda xataa 41-koodi baa la ogaaday oo sababta ma taqaanaa caddaankan markay aroos dhiganayaan sababta ay ummadda dhan ayna u casuuman ilaa waxa waxay la shaqeeyaan iyo waxa la waxa cadaan waa casuuman kareen sababta ayna u casuuman ma taqaanaa beelgii hore ani waxaan u malayn jiray inay ka tahay diiniya inay ayaga leesaasaan u malayn jiro ma aha sababta aynan saa u sameynayn waxay tahay waxaabay diidayaanba wiilkaani gabadha isguursaday informationkooda qabiiladooda backgroundkooda afaarahooda inay ummaddoo dhan ogaato waa sax ummadda dhan inay ogaato hadda caawo halkaasay tanaadiyo aroosanayso waxa weeyaan markaa meesha soo fariisto wax kale kuma mashquuliyo caawada waxaan raadinaya oo yee tahay oo maxay tiya kasi tahayna haye oo haye oo ma la qabay oo yaa soo guursaday oo hooyada teeba ahay oo adeerkiiskeeba ahaa caawada dhifar intaa meesha fadhina informationkaasaan raadinaynaa haddana waxaa soo baxayba aroosyadii ummaddu markay aroosyo aadayaan oo arooska la tago xiiso loo qabo aroos ummad soomaaliyeed guri soomaaliyeed oo dhismaaya abaawaawira loo aadi jiray waxaa la jira alla maanta reerkaas wiilkoodi baa la aroosanaya waa inaan ka wada qayb galnaa oo waxeeno hadda aroosyadii markii la tago markhaati yaray iga tiin intii qurbaha joogto aroosyadii markii la tago habeen baan aroos tagay arooskii markaan tagay waan fadhiistay anoo meel iska fadhiya waxaan arkay wiilkii iyo gabadhii oo soo galay wax alla wixii ummad arooska isugu yimid oo dumar ahaa aroosku waa dumar keliya ah gabadhii keliya soo gashay istaqfurullah gabadhii keliya soo gashay maya istaqfurullah gabadhii arooskii intay baxad la bixiyey bay haddana wiilkii la soo gashay wiilkii gabadhu waa soo galay meeshaan taaganahay waan fadhiyaa saasaa u fadhiyaa kursi ku aadan baan u jeedaa meeshay kasoo galeen markay meesha dhexda soo marayaan soo ma ahayn dadkii loo socdiyo wiilkii gabadhii la soo dhaweeyo gabdhihii o dhan taleefon ba intay qaateen ba ayagu isduubayaan halkaanay ka shidan tahay
هاي هل كان يكشف ده هاي I don't know كرة وحلو فيريو لكن كل كرة على الفيرنا هو ده أي الفيرنا ها كم بيكشف ده الجودة هاي خير كأراس كه أصاق لي أو بقلاك كم دولار قصاري أو بادية إلهي بقول لك هل قف فيرنا أو أتيش سينا أو أسعبنا أو حتى إيجاي أو حتى وشتك أو بنينا مجرو وما ده نكر بيود إيجان آخر الزمن واي ولا ليه آخر الزمن وما ده صومالي هذا إنكار أبا إنها يستطبع حد أروح عن كرة تلين لها أبا أروس هذا رتاع روتين أروس تان أما قبر صومالي هذا بلني راه يري أروسين يسيد أما قول بلني راه صومالي هذا أروسين يسيد واحد جيس على عقد تاسيت ودن كيميلها جا كذا أدي قبر أو ديار أنت أسرع دار ماشي هو جا جيسن وحاسس أن ذكر عن تنسية مساجد أنا قدرة هل دكسي وفي عن أو المها مساكين تاوح القبر أنا كن يلا بكون دولار كل سوا واحد هذا دكسي جاسر المها مساكين تاوح القبر واحد آخر يدوم بتاسع أنا فعلا العقد دماغي لبابي خيره العجل اللي يجور عروتنا اللي يرد مساكين تاوح الحب وشقيان العجل هي وحين أود كرب سميان أروس كاسنا واحد سجو إيمان أيو أو واحد بدوغ أيو أو مس سوماليات وما دا سوماليات نقف وشيء ده ملك جبر أسعار وسطين مالها واحد الجسر دوينة يا وقبيل قبيل بالجسر دوينة قبيل بالجسر بحنا يا جورجينا غير كشام بلاد مركز قبلا واكل تغين أفضينا أفرتنا كبر إسكو فرنبا أو أنا بيش أقول رئيس بكل التجمع وحيارها إن سوريا أو إن سيبابي أو نشنا هالو كين الجليه أي ولا الكم التهاي إن شاء الله أنا صدق قبلنا أودين عول بابا أمد الصومالية ذي ميركستو أنا وأنسلان هاي دليل بقى جبتو هذا من ما قرن هاي وايدين سوق بنينا ما نرمنا إنا نقارنه أمد الصومالية ذي مركستا كيف كرا إن عيديني يعلن كيني يدد كيني يدين تيني يدين يدقن كيني بيكوس دقن هو إمبورتنت الدنيا أركيسد إن داير كنا لا جوبتي بقول على صنع مريك كنا لا جوبتي ولي دقن كوري كتاعين دقن كورو أب إمبورتنت وجوه هاي دين توري دقن كورا ما دوميان حتىي بحتى دوميان حتى قبل دوميسو أمول كدوميو طف بيكون تهول ويسيها يستع وحبيك سيها يستع حتى يجنب كل جورشان حتى ولي وحبيك سيها يستع مركب بإذن الله وحن الله يوم مدة الصومالية ميركوس تأجوكتان حوج أنصارنا حوج أنصارنا أن كل جنود هذا الجنة عيدني عن كني مالو بنا إسكتوا سنو أرصيدا يجريها الدماء يا الصومالية أو مالو البكو دمي أو مالو الب لجأوا جاذي ومدة الصومالية إن النقطي nation of single mom nation of single mom ميل كاست أتكتب nation of single mom بانقونه والعجاهن القصارنا يو أرصيدا إلا يو أبرق القصوى بحايو الدون كان مانتنا بوش بعد الجهينا يو هذا هو الكي قبل واحد حتى وحوله وان جرنين تبقى إسلامي ولا عبد كبر حرق وكذا ما تحت أي نجرنين واحد مركز عروس يسمى إنسان عروس حتى واحد يسمى إنسان only family كويلكي family قبلنا كلي أنت سيسان أنت كنا صومالي ودرا تبقى نجاجي سان هكود رجال ما المرنا محيط الله الله دعاء الله أخنايا ما المرنا دعاء الله أخنايا أدب الله وأخنا يدعو أنا أيقنا دعاء كسو جارس وبوجس دعو كل سمايا ولا ليه لعبت قصار الصومالي حكوا بهيسيرة ضد كاجي وكوا بحدا صومالي وكوا بحدا ومضاري هذا حتى ولاقة أدرتو ومضي أهل كي النبر كي بواحد تاوح لعنة يعني على بريك أصدق الصومالي هذا نبجارة يعني قف قصة الصومالي هذا بقول أسمع رأي مركل إنه وحبا له قبى ما أنت تعرس بالقول جيا أما محيط دعاء الأخنة يا شيخ قصة الصومالي هذا قبيل كستها بواحد قعنايو تاسع إنه غرور لكن ماشى عن طلا مرة بوا ولا كبري محيط تلاقي دودي بأبوه انتظر مكان حاجة تختار بدوه إنسان وما أنت بتشكر كل شيء ترى ما خيرك صور الجرين إنسان دعوة وين ومدوبة الوجرة الدنيا أخربها وحينات هاي وحويان انتظرنا إنسان سلوق صار يضد كنا قاتشوا بحقتنا الدنيا دي ورنا قاتشوا أي وضمن بدو كل جيران وما أنت ضد بيعد أي عبال لاهين إنه من أصلا انتظروا قصارين وحفي عمها وحين جس وجارية وحيلة هي مقطع قابايا مكان كت تنسون طانا إن شاء الله بالملك كريم والله اللي ما أنت نبض الصومالية دي وحين كجت جيا مدوبة مروا بقبيال دسك إلالشة كود دالينا أمة الصومالية دو حكم ديسان كود دالينا هلقن كرنا لو وضان واي هلقن كلا أنتي ما وضي كرنو أنا وحي بكان سعودا ما أتوجنو ما نكلت شعلين وحي كليو الله اللينا أمة دا مسكحة ودولي شقينا يصو قف مسكحة دي سفون تودي أو تاريخ دا كبح ري أو مره ريتا أي بابا ري أو أي محيتي إن بلاي وضطو كالا ما هلينا لكن حالا هلينا انت مسكحة ودولي أي محيتي دا بقبط كلاية دهاي في يودة هاي قيمة نمرة يضد نمرة ومضى الصومالية أولو كجرتو ترينك الصومالية أولو كجرتو وحان انتا صالها لنا وحان رأينا نرانو ومضى الصومالية ميركس تأتوك تأدنا أقود بي أنا أقود بيو ولا لير كل جين هان مدونو وايا من نمو أيا ميل غوغارة وايا من نمو أيا ميل غوغارة ومضى هدين مدو بينين وحاويان جيد كما قوصن كران حبض أو عضيه ومضى آن مدى سنين جيد عضي كما قوصن كران ناشنا من نغون كران دلنا من نغون كران ضدنا من نغون كران هذنا
من نقولين دد بابلوشين كودي دسينها وبابلوشين ياشا دد كود واسي كلا بابا يعني لو هذا دام دسنين أو ملك استهاك وكلنا عيو أو ملك استهاو جوج عداو ما دغراه وصور عيو أو لقايو أو ملك استهاو جوج محيط قلا كتلة جشينه ودن قاطو أقل قلا نايو وحاسون وحالجه هلا وحيرها ينقول دعي المدرج إن جريه صدق صنو وقبياله دعوه الرئيس هدي أين قبيال إن جين هلي لهين وحال نقولن هين الدنيا الحلي عك جاتي إن جوا كم قرن هاي تاريخ هاي دوك وحان هلك إني جالسيه أو مو دقي إني قليه أو إني مروبيه وحويان قبيالد ولا لي أنا كده قالنا أو أندينه أو قف كستو صومالي هو قف كستو صومالي هو كقريب قادو برنامج كمن ما قرن أدو من نما دادو من نما دادي من نما دوا من نما دني من نما دوا من نما دو أمضى صومالي الأوردر وطيدي وطادي وتاني مركا حوجة أدينا وحصارتا إن أصير أنا جن أنا دلالينه أبنا هدار حتى الله يسوق الكرة القرآن في كود داشين كل جن كقريب قال سك استوى وقريب قارو سك استوى وقريب قارو ويل بقى ما أنت تروح يقصوا وعي هدوء مقلايا وحنا يأدي أدب أو ما صرت هاي باكستان ويحوي يقول روح قصوا وعي إنا نقول راح ضو أم راح ضو مني مقرن تيم كودا أدي أدي أدب أو ما هسنتهين نيدي دي يقلب جاي تبي أيه تسوي لسه وحنا نقول جواب ويل كاس إريض على استعمار شيء يقعد على الصوع عري وحي كم التهاي إن الهلجنك كقريب قارطي أو الهلجنك كوجت لنا عاجة وأي هدونا ضرير لهين هدونا عقل لهين هدونا ضمير لهين هدونا نهين قف جرة ما بضرامين وحان كهلينه والرياليتي ما بقو ضرامين وحان كهلينه ولد اليراء وجامعة كبرت بقصاره الصوع وده ما المهنا لنا كل هذينا وحان كوصوع إن اللي هو من مغرب ومه سنتين وأي وقف ضرامين وحائري أدي هو من نمقرن باتهاي ويا هذا من نمقرن أهان لهن ما عاد صو وعدين هذا من نمقرن أهان لهن وح أنا جا أدرس أنا ما درين تير وح أن كهل لنا نكون مجالين لكن أدي أيام من نمقرن كم ده إن مركب حيوان قف كستا أو صوماليات أو وح أن كهل لنا فهمية أما ماشى أقصع إنه أن ما كست تشبحنا لكن ماشى أقصع إنه جرنا يا ومن نمقرن ويا ماشى أقصع إنه وحيت من نمقرن وما الصوماليات صومالي وهلا أيام صعنا wax kale aan soo xumnaa ma jirto waxaan raadinaynaa oo kaliya qof waxaan u siiyay male qof maanta ka maxay tii dad oo dadba waxaan maqlay wiilasho dhahayo dadba waxay dhahayeen dawladda sheegaysay falantiir ilba ku shaqeynaa waqtigeena haddaba xilligaas aan soo galay umadaha afriko dhani waa laga hurdaa probably waxaan u soo galay because that's the only chance aan helo laakiin waxaan rabaa in aanan kala goynin in aan dadka umada Soomaaliyeed intii aan wax u sheegi kara aan u sheego mar walba baa wacdi igelinta in aan kala gooynin darteed ayaa u soo galaya walaal xilliga waxa uu soo galaya in aan aniga dhigti ugu soo dhacday ama waxaan dareemay ama maxay tahay dareenkii hayay oo wadan qofna markaa arkaba aan ka fakarayay wallahi wadankiina saambu ahaan laa dadkiina deyn jahiliin ahayn waxaan ka fakarayaa ilmaha hadda dambe oo dhalan doona waxa hadda dambe dhalan doona in aan ciirka ay carada marnay aanaga soo marnay oo aan soo aragnay oo meel kasta aad ka tahay markasta minority ama aad ka tahay immigrant walaalayaan umada Soomaaliyeed waxaan idinkaga tagayaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala umada Soomaaliyeed ha isku duubo Ilaahay qalbteena ha isku maslaxeeyo Ilaahay waxaan ka bareeyaa inay Soomaali midowdo in Ilaahay qofka ugu dambeeyo oo ugu xun qabyaalada in Ilaahay la in la arko asagoo horey masaajidka kaga tukanaya oo qabyaalad ka baxay oo because qabyaalad qofka qabyaalistaa wallahi diintiisa inay wax fiican meel ka jirin waayo qabyaaladu waxay ka dhumineysaa oo ku gelinaysaa waqtigaagina way dhumineysaa dambi badan way ku gelinay dambi badan sida leedahay maanta reer hebel yaa la hadlay maxaa loo hadlay heblaa waa reer hebel yaa la hadlay oo maxaa loo wixii oo mar walba aad iska fadhiyo oo maxay tahay wax kale ku jira inta lagu soo celi lagu dhahay reer hebel taamkaagi jannada ku raasan lahayd oo aad ku raasan lahayd cibaadada Allah oo aad ku raasan lahayd wanaaga oo aad wanaaga sheegan lahayd oo aad ka fakar lahayd waxa ku lumisay qabyaalad qabyaaladna waxa ku gurtay gurga hooyada shimbir waxa la yiri marbay dab qaada markii gurga hooyadeed ku dhijisay Soomaalidu waa taas Soomaalidu hal maray dab qaaday markii gurga hooyadeed ku dhijisay taariikhda iska saareen adduunkaba inayna nation jira ahayn baa looga aqoonsaday inayna waligoo dad iyo maxay tahay in magaalo midkoodna arkin baa looga aqoonsaday waxa loo meeyay in cawaan qaaqaawan yihiin waligaa ma ilaabo walaashay hiba sheekada iga sheekaysay oo aheyd nin oo dhaqtar ah ayaa wuxuu yiri maxaa ku dhacay Soomaalida waxa la barwaaqay adduunka saaxiibkay baa meesha joogo halkaad markab doontu ka qaato doontu xamar ka qaato wuxuu ku tagaa markoo habeenkii saas hadaa dhahday labadaa gacmoodna midiba labaatan xabaa soo qabsadaysa oo malaay ah
dadku waxa la wada reebaadi ah oo malaayiga xataa macuun yiqaanaan dadka xataa waxa la yiri reebaadi waa malaayiga xataa macuun yiqaanaan waayo wadankood barwaaqadi ka badatay laakiin waa gaajaysan yihiin waa isdagaalayaan waa isdilayaan ayagii la isciirsanayaan qabiila umuuqan qabyaala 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 kuwaasheen barwaaqada iyo macdanta iyo nafaqada wadanka ilaahay siiyey ku jirta mooga mana ogaan karaan ilaa inagu aan kulligeen kacno oo kulligeen barno oo kulligeen dadkeena migdiga ka saarno hal qof iyo laba qof kama saari karo midnimo qalin karigeedna wax ma bedeli karto walow midnimo qaran ay meel fiican ummadda soomaaliyeed uga soo baxeen oo ay gaarsiiyeen oo ay baraarujiyeen oo ay ummaddii soomaaliyeed maseejada aan helay mid walba ii sheegayo ummaddii soomaaliyeed inay indhaha soo kala qaadeen oo ay baraarugeen haddana waxaa loo baahan yahay inaan kulligeen midnimo qaran noqonno oo ummadda qof walba soomaaliya intuu meesha istaago dhu alla ilahay maxaana halganka kaga qayb geli karaa halgan gumayste awal hadduuna haysan jiro loo halgamay mid ka darana ina haysta hadda waxaa ina haysta qabyaaladii walaalkay boodheri abwaan soo dhowow aad baa kuu salaamayaa salaan sare ay salutiyo soo dhowow qabyaaladii waxaa ina haysta qabyaaladii iyo waxaa ina haysta maxaatay gumaystihii oo ku hoos qarsoon oo dadkan ayagu ha isdhameeyaan markay ayagu dhammaadaanna wadanka kuu banaanaado waayo waxaa qabyaalada laynoo ku waalay naloo ku waalay waa wax nalaku sixiray waxa naloo distrogareynaya waxaan rabaa inaan baaba'no horena waa idi yidhi dhowr marna waa idinkugu celiyey soomaaliya adduunka taariikhda waqtiga loo qabtay waa konton sano kontonkii sana soddon sano waa tagtay three decades waa naga tagtay waxa haaray labaatankaasna waxaan rabaa idinka in isku kiisee jeediyo wadankana in ha dhowto cidlo laga qaato because wadanka adduunkao dhan baa u kala tartamaya waa wadan bilaa dad ah waa wadan dadkiisii aysan damiir badan oo sii dheer iyo caqli badan oo sii fekeraya aysan lahayn waa wadan hal dadkiisii hal meer furuu kaga dhumay furii baa wuxuu kaga dhimay reer hebel qabyaalad ayaa furii kaga dhumay reer hebel baa furihii kaga dhumay maalintii la istaaray furahaasuu ku jiro furihii baa ku dhumay marka ku istaagay waa ku jabay furii waa ku jabay reer hebelka marka furii reer hebelka kulligeen walaalayaal walaashee xabiiba soo dhowo aad baan kuu salaamayaa gobaad walaashee maxay tahay qofta la yiraahdo dhammaantiinba aanu istaagno inaan furahaas ku jabay gaariga ee ummadda soomaaliyeed meesha cillada aa dhigay inaan gaarigii meesha ka towgareyno ummadda soomaaliyeed waxay u baahan tahay in furihii loo raadiyo mar kale in kulligeen aanu istaagno inaanu qabyaalada walaaleed ka dagaalano inaanu quursiga walaalaha soomaaliyeed diidno inaan ummadda soomaaliyeed jireer weyn ah oo walaalaheena oo la riixayo diidno inaan inagu qabiilka ka nadiifowno oo inagu aan nadiif noqono si aan ummadda soomaaliyeed oo kalena mugdiga uga saarno qofwal kastaaba horena waanu yiri gurigiisa ha ka bilaabo caruurtiisa ha ka bilaabo faamiligiisa ha ka bilaabo relatifkiisa ha ka bilaabo qof kasta ha ka dhaadhiciyo ummadda soomaaliyeed qabyaaladu inay tahay waxa asaaga naga reebay waxa inaga reebay dunyadan cirka gaartay ee dayaxa dhex degtay ee soo cabiranaysa waxa inaga reebay qabyaaladu waaye waxa inaga reebay asaageen oo meel xun ina dhigay oo dhaankeeni meel xun ku furay waxaa lii dhaanka baadiyaha dadka markay biyaha dooranayaan geela markii oo lagu doonayo dhaanka oo lagu doonayo biyaha haddii reerkii uu kasoo gaari waayo meel dhexaa lagu furaaya la dhaha waa lagu nasiyaa hadhow haddana lasoo raraa innaga dhaankeena mid la raraayo maaha hal meer uu ku fadhiistay marka waa in asaga iyo laisu raadiyaa iyo biyihiisii ummadihii soomaaliyeed walaalayaal halganku ma aha annaga midnimo qarana keli ah inuu waajib nagu yahay qof kasta oo soomaaliyeed oo dareen iyo damiir leh oo dadnimo ilaahay geliyey oo caqligiisu qaybsamaayo oo maxay ka fekeraya oo og ciidda soomaaliya inay ciiddiisii tahay oo ugiis usoo dhintay calanku inuu kiisi yahay dalka iyo diinta iyo dadkaba ka fekeraya ayay waajib ku tahay kulligeen haddii aan gacmaha isqabsanno oo ummadda soomaaliyeed ay midoobaan oo ay qabyaalada bloogareeyaan waxaan ku dhisan karnaa wadankeeni muddo laba sano ka yar waayo waxaa ina bahdilay oo ina baabi'iyey oo guryihii dumiyey oo caruur dhallinyarada xabsida ku guray oo meel kasta inaga tuuray oo ina fogeeyey oo ina kala qoobqoobay oo ina kala waxeeyey waxaasoo dhan waa qabyaalad marka qabyaaladda haddii haraanti lagu dhufto oo qabyaaladda aan tuurno waxaan aaminsanahay ummadda soomaaliyeed waa dad firfircoon inkastoo ay aada u firfircoon yihiin markay ayagu isqalayaan laakiin waa dad aada u firfircoon waa dad adduunka meeshay joogaanba nool nool waxaan aaminsanahay inkastoo anagu aana markastaba lamid ahayn ummaddii soomaaliyeed oo hore oo markastaba awowayaasheen
نو هلكن كسوق علي أنو لمد أهين أو أنو كل يدنا أو أن كنا هيدا كحن بيكون سدنا كل يدنين صدنا صنو معنا بربوسانين هدنا كل يدنين لكن وأن كل يدنا هذا أول حروب هي ساسيتها وما تصوماليها ده وحلو استاجان إنه وحى قبل كرا وما استاج كرنو مركان ما أنت أنا كيف كرينو محل يهيب البعينية من رهيب المحكري رهيب الوحل وعينا يا شير قريصي هو رهيب الوحل وعيني وحي ومحكي إن قفتان من مقر قبيل بيك هذا شاع ومن مقر وحاس أنت اللي قف كريو وحاء اللي أنت اللي قف كرايو والجين ميل مجارينو ولا عليها والجين ميل مجارينو سيدي أنا ماشي أنا جوجني جوج جوج ماشي هذا جوجوا برتيا فلنينا برتيا أولنا أدون كنا هالكاسين نقصوا تجين 1980 كذا بأي الدنيا ده هنقدر نضيع حق عملية تجين الدنيا ده هنقدر نسيوها رمطي الدنيا ده التكنولوجيا موجودة بأي هلين الدنيا ده دور كسيه للسطي مجالا أنا أني هاد أن دجينا هاي ولا لهين يقولون لي هنا ده هالك كجرة ما أنت سوق الدجاي أو محيط توتا 1995 شق يمان تشق اسمه لها والله هنا نشق اسمه لها ما أنت سوق الدجاي مجالا يرى إيه ما أنتنا واحد ويا نيويورك بالمس بسرعته، والمس وقتك طيب، أنت عس أنك واحد كم مقنين، أنت أنا أركي أضرب خلتهاجي، أنت أنا أركي ومحيط تشي ويا قرب بدل السميجي، أنت أنا أركي ومحيط أو ترين السميجي، أنت أنا أركي وواحد مجال ما كان زوي ماني ترين حتى ما قبيني، ولا شيء هكذا كنت جبته وقتها ترين حتى ما قبيني، هذا رميه وبترينه جويناي، ما يخص ترينه أكاجراي. أنت أنا وحقان كم قلنا سوامالية وحقان كم قلنا رهيبل ما الكلام اللي نجرب رهيبل بفروه النواج جبت رهيبل عن مسكحة النواج جبت رهيبل عقل النوجور دم بيسي رهيبل بين نجار رعب هل كاسان كم قلنا ما الكلام اللي نجرب الدنيا ده أنا جاية تاريخ الإسكاسارنا ومرها عنونا وادي هراء 1980 يوحي كده بيه الدنيا بيدا كانوا من السمين سد أنا هنجرن أمريكا 1980 يوحي كوريسان ما هنجرن ان افريكا ودمدان دسن او لايك ان اجبشيان كو قالي سلامي اهان جيرين ودمدان دسن او دسامي اهان جيرين لكن هدا وخي اهايين 30 سنه ادiga ka dhuntay adu rehebel aan ka fikiraysay iyo kara ay xigay kana ay xiga oo aad dadkaaga kala riixaysay oo aad dadkaaga kala distrogreenaysay ayagu waxay ka fikirayaan sidee aan wadankan ku hormariya maxaa magaaladan ku soo kordhiyaa magaalo kasta ayay dhisayeen magaalo kasta oo wadankooda kamid ayay wax ku saaydinayeen magaalo kasta ayay boorro cusub dhisayeen ayay maxay tahay in u dhisayeen stadium oo ki lagu ciyaaray kubada magaalo kasta ayay dhisayeen magaalo kasta ayay wadankaas dawladdiisu dhisayeen ma baa hata caasimada kaliya ma aha magaalo kasta ay dhisayeen inagu intaas hawadaan ka baxsanayn furuhi meesho nooga jabayna waa taqaana gaarigina wali waa ku jaban yahay ilaa aan ka saarnana Soomaaliyeey meel magaareeno meel magaareeno laakiin si looga saaraya waa umada Soomaaliyeed oo dhan inay u istaagto inay ciidoodii calankooda u dagaalamaan inay u istaagto inay halganka ka wada qayb galaan inay u istaagto inay wanaag raadiyaan inay u istaagto inay wax la wax keeni kara burbur umadooda dadkooda dalkooda inay diidaan haddii walaalkay aniga rabo inuu maanta wax burburiyo stop right there balle because I don't want it that because wadankaygi oo burbursana walaalkay inuu ugu daro maray walaalkay inta umada Soomaaliyeed oo dhan burbur lahayd walaalkay kaliya iska burburo waayo umada Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed hal qof waxa ka qiimo badan oo maxay tahay umada nationki waana kulligeen nationka ka fikirnaa walaalayaa waana ciidda walaal kulligeen ka fikirnaa waana calanka kulligeen ka fikirnaa kulligeen buu inaga dhaxeeyaa awowayaasheen baa u soo dhintay u soo dhididay u soo dagaalamay kullina Soomaaliya ara iska leh gees to gees meel kasto oo dhahay in governor ba haysta ama state governor ba haysta ama gobol whatever ay ku caan gobol ku dhahayn ara iska leh waa meesha awowga u soo dagaalamay gacmo jir wax ku gooya kulli Soomaaliya awowayaasheen u soo dagaalamay ka gees to gees meel hal qof u soo dhintay oo dhahay hebel ara u soo dagaalamay kaliya ara xoreey ma jirto كل الصومالي والي سلو حرية ومدى الصوماليين وان هالك مقنين ايان حرية ستاقة ملكة تهبا ومدى الصوماليين وهل امد وهل امد وهل نيشن وفامل بلارتي وبلارتي بقول مرن ايريقا وانكو عري وفامل بلارتي وكل قود ودماشي السيدي كل قود والمابتي المادير كل قود والمابريني يين ابتي كل قود وقرابة لنعكستا لنعكستا وقرابة مركب بإذن الله ومدى الصوماليين هلكن كتقب قلا حدا من نما قرن هاي ولا ليلو حق تاغن هاي ان ان عيديدي يا علنكيدي ددكيدي يا دلكيدي يا دينتيدي
أنا مردم بالصوفر قشن وحتى هذا أنا رغم الصومالي كله أو ربا ودن كيجي إنه دباتك دي أول أي كسوة جرتي كبدا نجليو هل كاسان كو قبنينا هل كاسان كو قبنينا عندنا مدرسن أنا قاس درني أنا قاس يستاجني أنا قاس ترايقريني إنا آم مقدقا كبحنو قبيل منهن أمة صومالية لو سكو تمد بارنا هاي أمة صومالية لو أي كرون كتاهي أو إداعات كتاهي أو إلهي كو أجيه أيانا هاي كرون بين نغتاهي أو إداعات بين نغتاهي أو والله هي أنت حد هالجمي سوء ولا شيء إنه من نبغر كهذا من نبغر وقرنا يا قلبي جسنا ووجهه هاسنا وش هكاي صرنا متكست وين أذهب قلبي جسمي شو وياه صبرت سوكا يكين تبا واتا صبرت إلهي سوكا يسوء أدي بقى أو إلهي سوكا يكين بقى واتا because ودنيين بعنا هرونا والله ودنيين بعنا وحنا هاي ودنيين هرونا أو أن قف ولا كده صومالي نبعين أو أن قبيل الصومالي قف صومالي كريحين أو أن أنا أحسار صنع وحى لكن وحى ربنا ودن كانوا بتبادو عيدانين بتبادو علن كانوا بتبادو تد كانين ودنيين نقدان إن الصان نقدان ما خسرها نلاقشوا لكن وحى نجيب وجهه إن ودنيين هاي تاسن نجيب وجهه وحى أن دخل قربة غير بلا واحد غشة غي غير أن عفينه إنه غير أن دينه إنه غير كست قط كيراي أو قطعي أو رب الصومالي كريدو أستغل كريدينا خير أنا عفينا إنما شفتو خير قصة صومالية ما شو قالوا وأكد بقرينا جيت كات قشبة وان جوينا يا صومالي نسي خير قصة صومالية قبيل قصة صومالية أو أنا بدها وضد بولك وقال أكد بقرينا وأمد أنكو أنصني أجنده هنا كم تهاي أجنده هنا كم تهاي مال قصة أو أقشبة وأكد بقرينا مال قصة أعظم عدو إن أمد الصومالية دو وناك ودو دنين الصومالية أما محيط قرن الصومالية أما محيط عيد على كي أدربتين إن بولك قريدو انت هذا بهوش كوردي هذا كوردينا معناه هذا وحنا هيدا دو يستعدي أو ربع إني وضن كود عيدو دي على كود أودن تاع وحنا هيدا فلانتيرلي ويستعدي عيدو دي على كود إنه أودن تاع وحنا هيدا ولا على صوماليات أو أنا من نمت كلا جرنينين أو السقوي ماري وما ده صوماليات إني مديان السقوي ماري إني دهان سيدا أكو ما تشركنا محاسبينا سيدا أكو سو تشركني ما كور تشركنا حاجة وحقبلاونا أمة صومالية بلانيرة صومالية ضد صومالية أمة كحضرة كبرتي وحاء مغلية يا قشنكي يا ضد قارس لينا يا كحناق وكعشرة وكني بيوا ولا ليال وحنا ملينا يا إن هذا الكرويد كبيري ويا مرة تان هذا البلابو إن فرين كان قصة سجاري فروح كجواي لين حسوس تامر كسرعان كان فري خادينا يا إلهي فروح سو سهل رب الرحمن gaariga furaha ku jabay ilaahay soo sahlo oo qabyaaladu kala jabtay oo bartaasna fadhiisay allah soo sahlo ummada soomaaliyeed ee meel kasta ay joogan aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya walaashin minnimo waaye markasta minnimo qaran program nala socda waxaan idin kala in kaga soo tabinaya barnaamijkan minnimo qaran page always minnimo qaran waxaan u taaganahay dhamaantiin ummada soomaaliyeed baan taaganahay oo hal qof ka maqneen meel kasta uu yahay meel kasta uu joogo ummadi Soomaaliyeed oo dhan ayaa u taaganahay dhalinyaro badan ba soo biirtay waxa arki doontaan oo aan rajaynayna inay dhaqaaq badan meelo badan ka bilaawin doomaan surprise bay idin noqon doonta ma rabno inaan si sheegno laakiin farxad badan ba arki doontaan waxa arki doontaan banaadiri waxa arki doontaan walaalihiin jireer weyn oo hadaba nuqulo socda midna qaran oo live soo wada galay oo ciidaha ciidaha ku dagaalamaya waxaan arki doontaa qof kasto oo Soomaaliyeed oo qabiil hamal u sheega ama whatever hal u sheega moodal fur u sheega oo halka ku jira waayo Soomaaliya markii la xoreeyay qof kasta oo maxay ta Soomaaliyeed ama tintiisa akaato ana waxa tan adag ma jiro ama tintiisa akaato ama jilac ha ahaato halkan ka Soomaaliya ka soo qayb qaatay wadanka waa loo soo wada dhintay ciida waa loo soo wada dhintay qofo ciida Soomaali oo dhan baa iska leh adigana markaa dhimata laba material laga gelinaya qof kasta oo taa ugu ciida Soomaaliyeed ummada Soomaaliyeed oo dhan baa iska leh ummada Soomaaliyeed oo dhan ayaa maanta u istaageysa halganka ay u galeeyaan wadaninimada ay u galeeyaan la dagaalanka qabyaalada ay u dagaalayaan inay ummadoodii iyo nation-koodii mar kale gadaal u soo celiyaan walaalayaal waxaan idin soo wadnaa barnaamij aad u qurux badan oo aad mar dhow TV-yada waaweyn ka daawan doontaan bi imila oo ah qaybtii labaad ah sida qabyaalada qursiga walaalaha Soomaaliyeed waxaad kala arki doontaan xubno cusub oo nagu jira hadaba laakiin aan soo gelin meelaha qaar kood oo live soo gala meelo badan ayaad arki doontaan meelo badan ayaad ka arki doontaan
oo maxay tii ayaguna barnaamijka midna ma qaran daadahaynaya dad aad iyo aad akhtarin ku jiraan abwaana ku jiraan maxay heetay aad iyo aad u dhidhiiran oo dhalinyaro ah ayaad arki doontaa la socda barnaamijkeena midna ma qaran sheerka ha ilaabinina waxay ka mid tahay inaad ciidaad u halgantay halka sheer oo aad walaalkaa ugu gudbiso wanaagga aan sheegayna inuu maqlo because waxaan rabnaa qof kastoo soomaaliyeed wanaagga aan ka hadlayno inay isagana meeshiisa asagoo kursigiisa ku fadhiya ay gaarto walaalayaal intaa keliya haddii aad samayso oo aad sheergarayso waxaad ogaataa waddankaagiina u hiilisay waayo hiiladii bay ka mid tahay haddaadna sheergarayso oo wanaagga walaalkay cabdisalaam gentleman guddoomiye ku-xigeenka midnimo qaran iyo walaalkeen abwaankeena weyn boderi walaalkeen ibraahim dhammaantayo haddaad sheergaraysaan maxamed soomaali naciima nuurka iyo walaashayo kasoo gasho ohio ayadana xamda xuriyo haddaad sheergaraysaan dad aad u badan baan nahay dhammaantayo germany dhammaantayo london dhammaantayo meel kastoo aan joogno haddii aad sheergaraysaan hal qof oo kamid haddaad sheergaraysaan oo toban qof oo saaxiibada ay daawadaan waddankaagi waad u hilisay taa xasuusno walaalayaal dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa ummadda soomaaliyeeday ilaahay qalubteenna ha mideeyo ilaahay subxaana watacaala ummadda soomaaliyeed ha mideeyo ilaahay qabyaalada ha inaga dhex saaro ilaahay raxmaanku ha ina tuso wanaagga iyo meesha wanaagga lagu gaaraayo ilaahay raxmaanku ha inoo nabadeeyo waddankeennii laakiin meel intaa iska fadhiisato oo muufadaada iska dhuuqdo waddankii allaha ii hagaaji waddankaas weligiis ma hagaagaayo it doesn't work like that waa inaad wax walba u martid sida awoyaasha usoo dhidideen araa daaqadda ka tuuray dalkaagi haddana daaqadda inaad kasoo celisid waa inaan kulligeen u dhididnaa waa inaan kulligeen u shaqaynaa waa inaan kulligeen waajib ina saaran waaye waa inaan kulligeen halganka aad u gashaan waxaan rajaynayaa videowga inaad gudbisaan dhammaantiina qof kastoo soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtid inaad ka qayb qaadato baadiye ariga haddaad ku raacaysid inaad halganka aad midnimo qaran aad ka qayb qaadatid si ummadda soomaaliyeed mugdiga ay uga baxaan jaahilnimada ay uga baxaan way u walaaloobaan aan dad iyo dad dal leh oo dad leh oo diin leh oo dhaqan leh oo la yaqaan mar labaad si aan u noqono oo ugu soo noqono qadkii aan ka baxnay ama taariikhdii aan ka baxnay taariikhda inagoo aan iska saarnay si aan ugu soo noqono waxaan idinkaga tegay walaalayaal isku duubnima dadka iyagoo